madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdimarkii uu ka soo degay madaarka caalamiga Eagle International Airport waxaa ku qaabilay xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaridka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo madax ka tirsan saddexda gola qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga uu hoggaaminaya waxay soo dhammaysteen socdaal shaqo oo saddexdii maalmood ay ugu dambeeyay ay ugu maqnaayeen dalka isu taga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda sare ee dalka ka arrimisa. Waxaana Soomaaliland waftigeeda iyo mas-uuliyiinta isku taga Imaaraadka Carabta ay ka wada hadleen qorshayaal kor loogu qaadayo dhaqaalaha iyo horumarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi qadar ayuu ku nastay qolka VIP-da loo yaqaano ee madaarka Eagle International Airport. Wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa si qoto dheer uga warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda dalka isu taga Imaaraadka Carabta iyo guulaha ka dhashay. Waxaa aad looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aad ogtihiin, mandaqada waxaa aad ugu soo xoogaysanaya nimankan la yaa argagixisada oo meelo badan ku sugan, si arrintaas looga hortago oo la isaga kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee wadahadalkaas ku saabsanaa. Waftiga halkaa tegey waxaa garab socday oo la shaqaynayay dhammaan madaxda ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland qaybaheeda kala duwan. Dhammaantood qayb bay ka ahaayeen oo way barbar socdeen oo wadahadalkaas way ka mid ahaayeen waftigaasu, si ciidanku ay wixii iskaashi iyo tababaro iyo maxaayto heshiiso kale ay soo gelayaan ay u soo galaan arrinta nabadgelyada, arrimo ku saabsan muhiim oo ku saabsan xagga dhaqaalaha. Waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Soomaaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo ka sii fogba ha noqotee, hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan, sidii Soomaaliland bankeeda dhexe ama central bank waxa la yidhaaho loo xoojin lahaa. Dal kasta dhaqaalihiisa qayb weyn buu ka yahay banku. Banka ayaa dalka haya maxayto maaliyaddiisa isagaa xukumo oo qorsheeya. Arrintaa bankeenu sidii awooddii loo siin lahaa iyo kartidii oo howlaha ku gudan lahaana waa arrimaha laga soo wada hadlay oo laisla soo afgartay oo laga shaqaynayo. Arrimaha kale muhiimka ah ee arrintaa dhaqaalaha la xidheeda ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airport-kii Berbera ee aad maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qayb ka mid ah maxayto saldhigga ama halka Imaaraadka Carabta ay ka samaysanayaan, waxaa la isla gartay in airport-kaas uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan Imaaraadka Carabta inay Soomaaliland aad uga caawiyaan xagga beeraha, horumarinta beeraha oo ay maalgelin badan ku sameeyaan, daraasadoodii la sameeyo dabadeedna ay sidii ay wax uga qaban lahaayeen laga wada hadlo. Isbitaalka Hargeysa Imaaraadka Carabta waxay ballan qaadeen inay ka sameeyaan qayb weyn oo ku saabsan daweynta iyo wax ka qabashada kelyaha. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waqtiyadii u dambeysay safarro kala duwan ayuu ku gaala bixinayay dalalka dibadda, kuwaasoo kor u qaadaya meeqaamka iyo ictiraaf raadinta jamhuuriyadda Soomaaliland, halka dhiggeedana ay Soomaaliland ku soo qulqulayeen safiirro iyo diblomaasiyadiin dalka soo gaadhaya, kuwaasoo xaqiiqda raadida korna u qaaday meeqaanka diblomaasiyadeed ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, madaarka Eagle International Airport ee caasimadda Hargeysa.